madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiin ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda dalka Taiwan ay ku leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland Ambassador Alina oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mid ah madaxda safaaraddaasi. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay safiirka Taiwan u fadhiya caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa xidhiirka hufan ee labada dal u dhexeeya, isla markaasina kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa deeqaha waxbarasho ee dalka Taiwan ay siiso ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee labada dal hore uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kalena waxaa kulankan lagaga wada hadlay arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xakamaynta xanuunka COVID-19, sidii ay Taiwan gacan uga siin lahayd in jamhuuriyadda Soomaaliland u hesho tallaalka cudurka faafaha daran ee COVID-19 oo dalal badan oo dinida ka mid ah ay dalalkooda ka bilaabeen sidii ay uga hortagi lahaayeen xanuunkaasi. Kulankaasoo ku soo dhammaaday is afgarad buuxa, waxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale safiirka safaaradda Taiwan isla meel dhigeen sii xoojinta wada shaqaynta iyo sidoo kale saaxiibtinimada labada dhinac. Hanad Carraale Cayuuni, warbaahinta Somali Channel, magaalada Hargeysa.